Dogs in the building. I'm a fighter. I'm a fighter. وارواحني قل لي ما أنت يا حلكن وحني ولا وركي يا فه فاسن يسوقوا كل يلا يسوقوا كل دات. هرم سأو ورجعش. قد دايد باشان حيد. سومالي محب. وحن لقي هاي مانتا وحا إيقوك اللي فإنا نسوخو فريستا مانتا وحا أسرا أسي بادن ماها وعارين يارو قابن وعنيقا إلا سو قدبو ناتي إنا مانتا نيروخو سو فريستا وحن قليه هورتا قفكي ودن كجبوتي سو قليه عني وعنو يسو سلاما ديكا لي تويدا إسين دابيو كغدقيا تيم كيغانا شوب شوب مركستانا ويقدر جوغان يكا إمكا إيقا دوبايا وحن قليه واني سلاما شوب شوب يوتيوب channel كي مركز توني فرعي هاي هاك بحنا تا كنا مهمة ده هون دافنا واحد نقل لي هاي ما توا حيقول كل فينا هاك سافر يشتو وحصل أو شيء معها إن واحد دوني بس إن كهلا مهمة ده يوتيوبر ده إن سوماليات أنفرين حرك نقدر ما ت هن نقطة سيكي هن نقطة أسد حاجيو هن نقطة إدريس لعبدي هن نقطة عمرين هن نقطة موس بيلي ويرجبوتي هالنقطة عبد الله جمال قيس قيصر هالنقطة يحيى هانتر وحني قال لي مات وحني ولا وحو فائدين يا يوتيوبر هذا السيد وكلا أنا قال لي هاي فائدة وين بو ولا أشكو ده زيادة باش إن محاك ولا هلا أشكو ده زيادة باش هوا حويا يوتيوبر هذا إمك مركز تاو تهل لسين وقلي دهين محاد نعم كلمة أما برنامج نقل رح وراي سنة يوم كلمة مهمة وأتك أو تدرسين ee youtuberada sub sida aniga oo kala anuu waxaan ku jiraa laba sano youtube ka labada sano youtube kan ku jiro wakad 300 oo en subscribe aan dafilay saarki doontiin ba marka fariinta in soo gaado waxaan doonayaa in aad qof kasto Soomaali youtuber Soomaali oo ii damqado oo de en kala ka iimo onayo laakiin aan oo doonayaa in aan ka sii baxo and youtuber ada somaliyeed ana marna wax soo beerin ba hadana ma isku dara laakiin maxay u kalifeeyna ka baxo waxay u kalifeeyna ka baxo hadana iyo dhaafilad 300 subscribe qoyn qof kasto in ka furta hanqoto somali weyn ma youtuber ada Djibouti ka furta horta ba ma dhaafan ba anu hamiga youtuber ku gornay kale ma hamiga wixii galay anigoo yar وأنا أقول لك أن يوتيوب كان يقول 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 لك أن يوتيوب كان سيدي عمرين وكسو عام بحي رواية ده هلي شورتي فيديو غا ماركا عنو حالكا كبلو ويري تاكالوات غادي دون تاي باد دور فيديو واسو ديجي اني سيري دي بال كود دي بال اني دي كو فعلا ليان كو اني كو دي السبسكرايب كي يلايك واسكا بادن يعني هورتا بالادو لا ايما بالفعلكي وان ليم دي فعلكي وحباني غما هايو and youtuber ee Soomaaliyeed ina la garab galo oo de youtuber ku hadduu si share gareeyo videogaaga khalas waxa daawanaya inta ku xiran isaga ma samad u gareeyay marka halkan waxa niga wada intaanu ka sii bixin youtuber nimada inaan and sidee niyad jab u qaabinaan ba qalbi jab u qaadin youtuber ee soo socda ee youtube ka soo galaya inaad ku soo dhaweysin gacma furan si u garab galaysin su'aasha weyn weyn waa su'aasha da weyna inaan iswaydiinaa waxaad u garab gali garisiin video wiim ka soo dhig jooga oo habeen xilliga ugu fiican ee la soo dhigo waxba habeen habeen bu soo dhigay noqoto Idris Ley Asad ma inkastoo afko Soomaali qof u hadlayo comment ni soo dhigo waa dhigayno soo dhigay iyo cusub baan soo dhigay bal ila galab gala oo ku soo share garisiin videoga been post ay waxaysiin haddii meesha ay community gala dad meshay rusu dhigtiin oo tiraahdeen walaalkay waxa videoga uu soo dhigay bal hala la socdo hala daawada videoga aad miyajmin doonaay hanoqoto brand big play hanoqoto challenge
wuxuu doono qofka ku soo galo ha noqoto vlogger oo vlog soo duubay min sida imika oo kale aan wax ku tala jiray ahayd intaan ka sii bixin xalata laakiin waan ka baaqdo waan iska joojiyey inkastoo dacidna igu soo xidhmay marka sidee qofka ugu dee kala kicin karsi qofka aanba inakuba dhexdiina a sidaa noqoto ha noqoto jdisle ha noqoto siiki sidee inaku 2 million kagu gaari karisin waxaad ku gaari karaysin inakoo gacan midaata noqda gacan midaata hadduu video imika as soo dhigo haddii idirisliyo ck sii sheer gareeyaan daawana dee 1000kii ku xidhnaa de 1 million kii ku xidhnaa iyo 1 million kii 3 million baas ku noqonaysiinba 3 dino kale yaate maxaa 3 million kadoo doonaysa waa inakoo isku gacan darsada mar kaste youtuber kasta wuxuu hamigiisa geliyaa inuu kusoo caan bixi doono inuu youtuber kaloo walaalkiiyo oo isna youtube-ka ku jira uu soo cahay waxaasi waa wax laga fiican waxa aa laisku garabgeli karaa amba laisku horumari karaya soomaali haddaan nahay waa anagoo gacan midaata noqon dhinaca youtuberadan ka hadlay oo imikaa sidoo kale aalada tiktoka kusoo biirta aalada tiktoka waa inaa wax la timaadid ku gaarad oo de adigoo keliya kugu bartaan dadku may tahay mise maa marka halkan anoo dee hadalka sii dheereynin maanta arrinkay soo fadhiisay wuxuu ahaa inaa laisgarab qabto inaa laisgarab galo youtuberada inakoo kale qays qaysar cabdalla jamaal somaliland iyakuna kasoo jeeda muusbile cumarayn iyakuba 1 million inay gaadhaan bay doonayan waa hambigooga ku jira laakiin ayaa u fududayn lahaa dee kuwii ka hor gaadhay unbaad u fududaynayd anoo hadhow nii soo wareysan doona ambaa la dhexmari doona dadka brank ambaa weydiin doona su-aalo yar oo dee youtuberadeeda taageertiin barnaamijyo fiifiican waa soo wadaa riwaayadahayda gaagaaban bartayda waa ka heli doontiin youtube channel-ka anoo waqtigii maalkii iyo muruqii geliyeyba waa kaade waa niga laayahay bal shicibkaygo soomaali maxamed waa inika maanta waxaan hor joogeen istuurada waa la stuuraa.